dowladda waddanka Iran ayaa dalalka gacanka carbeed ku eedeysay weerarkii shalay ka dhacay magaalada Ahvaz ee waddanka Iran. Hoggaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iran, Ayatollah Khamenei, ayaa sheegay in weerarkii lagu qaaday meel ay gaadhukacyaar ku soo bandhigayeen militariga koonfurta galbeed ee waddankaasi uu ahaa weerar lala xiriirinayo saaxiibada ama xulafada Maraykanka uu ku leeyahay gobolkaasi, waa sida ay hadalka u sheegeen. Mr. Khamenei ayaan carrabaabin waddamada gobolka ee uu aaminsan yahay inay weerarka ka dambeeyeen. Ugu yaraan 29 qof ayaa ku dhimatay, 10 kalena way ku dhaawacmeen kadib markii rag hubaysan ay rasaas ku fureen magaaladaasi Ahvaz. Askarta ayuu markii uu weerarkaasi dhacay ku cararay meel gabood ay ka dhigtaan, halka dadkii rayidka ahaana ay lafahooda la baxsadeen. Waxaa sidoo kale weerarka ku dhintay 4 ka tirsan kooxaha mintidiinta ah ee weerarka soo qaaday. Koox maxalli ah oo asalkoodu carab yahay oo gooni u goosada ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi shalay lagu qaaday ciidamada waddanka Iran. Weerarka ayaa intaasi ku daraya in kala bar dadkii weerarka ku dhintay ay ahaayeen ciidamada ilaalada kacaanka Iran. Waxaa sidoo kale mas-uuliyadda weerarka sheegtay kooxda la baxday dowladda Islaamka. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa u muuqday inuu farta ku fiiqayay in dadka weerarka geystay ay soo hubeeyeen Israa'iil ama waddamada ay xulafada yihiin Maraykanka ee gobolka gacanka sida Sacuudiga. Magaalada Ahvaz ayaa ka mid ah magaalooyinka ugu dambeeyay ee dalkaasi oo ay ka socdeen dabadbaxyo looga soo horjeedo dowladda, kuwaasoo shacabka ay uga cabanayaan sixir barar iyo qiimaha badeecadaha oo sare u kacay. Ilaalada ka hortaga ganacsiga foolmaroodiga ayaa la dejiyey waddanka Botswana, kuwan oo si gaara u ilaalinaya ka ganacsiga foolmaroodiga sharci darrada ah. Qorshaha lagu ilaalinayo maroodiga ayaa qayb ka ah dadaalada waddankaasi Botswana uu ku xoojinayo ballanqaadkii ilaalada duurjoogta. Waddankaasi Botswana waxa uu ka duulayaa warbixin ay dhowaan soo saartay ururka aan xuduud lahayn ee ilaalada maroodiga, ururkaasoo lagu magacaabo Elephants Without Borders. Waxaana ururkaasi sheegay in maroodi badan ay laayeen isla markaana foolasha kala baxeen rag qowlaysato ah dhinaca waqooyi ee waddankaasi. Ururo kale oo maxalli ah ayaa iyakuna ku eedeeyay dad muwaadiniin ahi inay yihiin danaystayaal aan u aabba yeelin waddankooda iyo weliba muwaadinnimadooda. Qarniyaal ka hor ayaa foolmaroodiga laga isticmaali jiray meelo dhowra. Waxyaabaha foolka laga sameeyo waxaa ka mid ah waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, kubadaha cagta iyo weliba bilyaardiga, iyo sidoo kale biyaanada muusikada lagu garaaco. Qiimaha foolka maroodiga ayaa si xawli ah kor ugu kacay sanadahan dambe. Dabayaaqadii sanadkii 1998-kiina waxaa si rasmi ah loo mamnuucay ka ganacsiga foolmaroodiga. Wararka ka imanaya dalka Nigeria ayaa sheegaya in koox burcad badeed ahi ay afduubeen shaqaalaha saarnaa markab. Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay xeebta Bonny oo u dhow meesha loo yaqaano Port Harcourt. Shaqaalaha markabkan lagu magacaabo Masiel ayaa waxa ay sheegeen in burcad badeedani ay markabkan uu siday qamandi ay xoog ku soo koreen. Burcad badeeda ayaa la tegay 12 ka mid ah 19 shaqaalaha ahaa ee markabkaasi saarnaa. Shirkadda iyadu iska leh markabka ayaan weli shaacin dalalka ay ka soo kala jeedaan shaqaalihii saarnaa markabka la afduubay. Ciidamada badda ee dalka Nigeria ayaan xaqiijin karin dhacdadan, balse waxa ay sheegeen in doomo qoryo ay ku rakiban yihiin ay halkaasi u direen si ay baaritaan u sameeyaan. Weerarada ay qaadaan burcad badeeda ayaa ku sii badanayay biyaha dalka Nigeria muddooyinkii ugu dambeeyey. Hore ayaa shaqaale markab saarnaa lagu afduubay goobta lagu magacaabo Port Harcourt, waxaana la haystay muddo 4 toddobaad. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishinka caalamiga ah ee Star.